ayadoo bisha Maars ay tahay bisha ugu kulul sanadka ayaa waxa gudaha magaalada Muqdisho laga dareemayaa kulayl aad u badan taasoo shacabku ay waqtiga la daala dhacayaan goobaha lagu iibiyo cabitaanada ay ku yaala caasimada iyo waxa yihiin waqtigan kuwa ay dadku buuxdhaafiyeen sababtoo ah dadku marka ay soo kululaadaan waxay u baahan yihiin energy ama awood ay qaataan taasi ayaana kor u qaaday qiimihii la iibin jiray cabitaanada iyo qudaarta laga sameeyo iyadoo qofka ay macquul tahay inuu maalintii cabo 6 ilaa 7 mar cabitaanka Cabdi Aadan Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqeysata iibinta cabitaanka wuxuu iga sheekeynayaa xilligan isbeddelka ku yimi qiimaha ay iibinayaan cabitaanka iyo sida ay dadku iibsanayaan waxaanu iibinaa sida babayga linta mooska qaraha cambaha waxyaalahaas isku jiraan iibinaa inta badan de socodkeedu waa aad iyo aad buu u wanaagsan yahay dadku way naga iibsadaan xilli kulaylaha lagu jira annagana waxaan u sameynaa dadka wanaajin xilliyada qaboobada iyo hadeer waa farqi weyn baa u dhaxeeyo farqiga u dhaxeeyo wuxuu yahay xilligan waa xilli kulaylaha qofka asagoo haraatan buu ku imaanaya markaas uu ka cabaya xilliyada qaboobana waxa weey dhaqdhaqaaqa dadka ayaa yar ee suuqa hadeer ayaa badan waayo hadeer xilli kulayl baa lagu jiraa suuqa hoose ayaan ka soo iibinaa qudaarta hadeer aad bay u kacsan tahay marka annaga macaamiisha aanu leenahay sidii hore aan ugu wanaajin jirnay ayaan u wanaajinaa waayo dadku waa dad nagu xiran qiimaheena may inta hore aan iibin jirnay xilliyada qabowga iyo sidoo kale xilliyadan kulaylka hadeer lagu jiro waana iibinaa maadaama aasaa igu tiri waxa weeye dadku waxay barteen magaaladan ku nool in mar walba qiimihii aa halkaa ku furtay inaad uga iibiso annaga waxaa weeye marka marna waanu ku faa'idnaa marna waanu ku khasaarnaa saa ay tahay waanu ka shaqaynaa qaar ka mid ah dadkii aan kula kulmay goobaha lagu iibiyo ayaa waxay ii sheegeen in magaalada kulaylka ka jira aawiis ay cabaan maalintii in badan biyo badan taasi oo ay ka raadinayaan awood dheeri ah qiimaha la iibin jirayna uu ku yimid sare u kac aad u ballaaran walaahi kulaylaha aad buu u kulul yahay magaalada aad ay u kulushahay kulaylaha aad baan bisha Maarsa lagu jiraa kuley kulaylka waa wax la sugayeed wax qaali noqdo ma jiraan laakiin socodkii cabitaanka sida loo cabi jiray marka hore qabowaa jiray saas ma loo cabi jirin laakiin hadda kulayl waaye dadka zaa'id way cabaan qofkii maalintii 2 jeer 3 jeer noo cabaa dhici karto maalintii cabitaanka anugu hadda markaana 2 saaki ilaa hadda 4 saac mareed mara cabi haddana markii 2aadan cabuya waa u baahanahay nafsidiida u baahan maho wax kale ma dareema ugu qabowsadaa bis waa i qaboojiyaa intaas waaye bismillah waa wallaahi kulul zaa'id uu kulushahay magaalka cabitaankana isku dejinaa qaboobka zaa'idkiisa waxaan isleeya qaboobkana nafsa kasi waxkay xoolaa tuuleysa nafsan garaadina kulaylkiisa ziyaado magaalkii meel kale istaaga male Maars waa adane wallaahi hadda caba hadda saaki la waxba cabe haddana kaa 3 weeraan shacab camal cabaa kasoo xoogaa nafsan dareemaa qaboob oo kunasanaa xoogaa 2 3 bilo cabis magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxaa ku jira kulayl aad u badan taasoo sababtay in sare u kac aad u ballaaran uu ku yimaado cabitaanada lagu iibiyo hareeraha wadooyinka halkaas oo ay ku soo xoogmayaan dadka iyagoo ku soo daalay ama aad ugu kululaaday kulaylka ka jira muqdisho taas oo sababtay bisha Maarso Fiismaan Cabdulle Shabeelle TV